قدوميها الدقمدة أيها كل قلدول كان موشينا قعنبو كيا الدمركة أي عرورتا أيها وشيفا قوشكا لغا دادين أيها ماها قبنم واحد اللي يقوى يسانا قرام أيها دول كينا ساكوا اللي يقى جبي واحد اللي يقوى جبشنا ما قرى كرم وما دعوض أن داد بدنا لغا جبي واحد نقول أي ويرف أنا كتشان سيدي لوچو يهان بركي إذا ملقصو داشي حافظ دي بريه والي بربرشي إيالك واحد الورد يساسبا الورد waxaasna waxa sameeyay dawladda dadkan oo sheegay inay leeyihiin mulkiyadda dhulkan oo ah dhul qoxoosh oo ku yaala degmada kaxda ee gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in dhulkooda ay shakhsiyaad ka tirsan maamulka degmada kaxda iyo saraakiil ciidan ay ku sameeyeen burburin ay sheegeen inay ahayd sharci darro dadkan ayaa sheegay in aroornimadkii hore ay saaka ay ku soo jarmadeen ciidamo tira badan oo qaybaha kala duwana kuwaas oo sheegay inay wateen gawaari gaashaan iyagoona sheegay إن إياغو آن وحبا لو شغين إسلامار كيبا لغو عمري إن غريوهود أي كبحان وحينا شغين إن تاسي أي حكتي إن غريوهود اللقلييي غواري دا لو يقان عقف عقفتا كواسو رمان رول كدكتي غريوهي هالكاسي كويالي ودوميها الدقمدا كاحدة إي قبل كبنادر عبدالله الشيخ عبد الرحمن يتاليها قيبتا قلبيدة بريسك قبل كبنادر محمد عبد القادر نور موشن أي كو إيدا يان رول كودا إن سيشار عدرا أي كبر برين يان إياغو أذيك سنة إيا أود عيدان waxay qireen lahaanshaha mulkiyadda dhulkan iyagoona tilmaamay inay san jirin wax ogeysiisa oo horey loogu soo gudbiyay balse waxay sheegeen intaasii loogu bedelay in lagu gumaado shaatiga dawladeed madaxda qaranka ayay ka codsadeen in arintooda ay soo farageliyaan si aysan cawaaqib xumo uga dhalan waxaan ugu soo dheelmaday oo aan hadda garanayno oo aan meesha ka garanayno taliyaha qaybta motion ayaan ka garanaynaa waxaa la xiray isgoysyadii dhulkii waa la dumiyay hadii guriyihii la jiifay ilmaha kala baxa la yiri waa la bacnay dhulkii waa la dumiyay saacaddan maxkamaddu ma yeerin cidna la dacwooday ma leh dhulkaanagii dhisnaa oo sare leh oo guryo leh oo dhisan oo ilmihii noogu jiraan oo aan jiifno ilmihii la gacanta ka qabsan maxkamadna ma soo xukumin abiisana lama soo siinin gudoomiyaha degmada ayaa ku lug leh dhulkeena mooshina gacan buu ka yahay waxaan marka ogeysiinaynaa cidda ay khusayso sida gudoomiyaha gobolka Banaadir madali hawshan lagu socota in ay soo farageliyaan hadii dhulkan aan xaq darro ku deganahay dhulkan waa dhulka hooshkan xoosh baan ka gadanay herada xoosh dhaxdeeda waay waxaana laga duminay xoosh dhaxdiisa waay maxkamadan loogama yeerin sharci kalena looma adeegsan saacadan waxaan aragnaa gudoomiyaha degmada oo gadaal fadhiyo iyo mooshin taliyaha qaybta oo hawshi fulinayo oo ciidan meesha ku soo daadsaday ciidanka xasilinta la magac baxay iyo ciidanka dawladda hoose ee gobolka Banaadir sidaa darteed waxaan rabnaa dhulkaanaga xoos xoos aan ka gadanay sifa sharci ah inaan ku helo ama ku weyno intaas waxa dheer oo cod gaaban iyo cod dheer ku leeyahay ummada Soomaaliyeed waayadan dambe waxaa caadeystay oo dhaqan laga dhigtay ayadoo hurdaysa in la miro war billa calayk ma tuuga dadka dawladda waxaan ka codsanaynaa ummada Soomaaliyeed ee miskiixiin loo waalayo oo wax magaratada dumarka iyo caruurta ayagoo jiifa qooshka laga daadinayo ma aha gobonimo dadnimana ma aha annagoo xaalay iska jiifanna oo nabad ku seexanna oo wax dacwo aana qabin oo waxna dacweysa aana arag ayaana lagu soo dheelmaday saake waxaa nagu soo dheelmaday oo hurdada markaa kasoo kacnay wadooyinka xiran ayaa ku soo kacnay war maxaana laga raa markaa dhahna guryaha la jibiyo ciidan aa la wato waa la wada jibinaya waxaa naga jabshay dhulkayni dowladda hoose shambad ay wadato oo cabdibiliyaal ku buufsan cabdibiliyaal oo booliis ah cabdulbiliyaal oo xasilin ah saddexda ciidan ayay ahaayeen gurigu waa la jabiyey waxa lagu jabshay xaafadii lagu buday ma garan karno aniga leema soo dacweysan aniga gacantii afraad aan mari hayaa oo iibigu soo galay hadhuunka sifa sharci ahna ku haysta loo taayuna ay wareejiyey wax laygu haysana garan maayo dhulkiina saaku waa laga jabiyey wax laygu jabshana ma garan karno ummadoodana dad badanaa laga jabiyey marka dawladda hoose hadday ogtahay iyo haddayna ogeynbo meeshaan waxa ka socota baadil oo la isku dilayo oo lagu kala badbaadi karin
dhulka waa dhulka ka soo deeday Cabdi Xoosh oo qaanti afraad mar ahaay iyo qaanti shan marka alxamdulillaah degmada waxa ka soo jeedna waxa deganahay oo kaxda marka gudoomiyaha kaxda taliyaha qaybta taliyaha saldhiga saaku waa wada dhaxbooday dhulka aniga oo degmada leega yeer oo saldhig leega yeer ayaa saaka gurigeyga la jabiyay wax lagu jabiyayna ma garan karo maanta iyo taa waxaan ugu dhacay weerar annaa ku tashan sidii loo joogay ahaan barki guud ciidamo lagu soo daashay xaafadii guriga waa la burburshay iyalkii waxa lagu reesas baa lagu riday waxaasna waxa sameeyay dawladda laamaha dawladda ciidamadii dawladda baa la adeegsanaya ma dahayna annaku waxa ka warqaba maamulka gobolka waxa ka warqaba madaxweynaha waxa ka warqaba ra'iisul wasaaraha laakiin ciidankii dawladda oo booliskii leh oo leh kuwii xasilinta yaa meeshii joog oo shaqada qabanaya guryihiina waa la burburshay maxkamad laan ciidan laan dadku ogeysiis baa la siiyaa iyo marka saasan la kugu tuntay waxaan cabasho ka nahay ciddii waxa iska dambeysay ana soomaani shabeelle tv muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah